kulankan uu shir guddoomiye ee guddoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya professor maxamed sheekh ismaan jawaari ayaa warbixin waxaa looga dhageystay guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. xoogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya yaxya cali ibraahin oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa warbixin ka siiyey xubnaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya deeqihii kala duwanaa ee guddoonsiiyeen ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo dadka ku soo hayaamay duleedka magaalada Muqdisho. raashi gacmaheena ku qaybino lacagta markaan helno waxaan ku salaynaa qoondo gaarsiina waxaan kaloon qoondada samaynaa sidaan kol hore sheegnay in aan waxyaabaha emergency-ga oo ama naga soo gaaro guddiyada sida tooska noola hadlo xildhibaanada labada gole inaan ayadana aan baaq degdeg ah aan ka geysanno. Soomaaliland weli lacagihii aan siinay 200,000 ayay gaarayaan. Puntland 3,783,875. Jubbaland 3,004,000. Koonfur Galbeed 3,002,000. Galmudug 3,025,000. Hirshabeelle 3,010,000. Gobolka Banaadir 250,000. Degaanada Sool Senaag iyo Cayn $600,000. Kelinka shanaad xataa lacag baan gaarsiinay dad meelo ku goodoonsanay $200,000. maamulka ahlu sunna deegaanada uu ka taliyo dhuusamareeb iyo guriceel $18,000 iyo raashin ka kooban 5 metric ton oo cunto ah. Sidoo kale barakacyaasha si gaara ayagana sinsibaariyiinta iyo barakacyaal meel gooni ayagana ku dhibanay $700,000 raashin uga bixinay. Wadarta guud ee dhaqaale oo guddigu uu gaarsiiyey deegaanada kala duwan ee dalka waa 2,036,875 dollar. xil dhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen warbixintii ay ka dhageysteen guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran ee maanta baarlamaanka hor yimid. Waxaan aniga aan halkan isu soo istaagay oo halkan aan u imi waxa waa qof walba wuxuu og yahay inuu sheego. anigu waxaan ka yimid gobolka Bay, magacayga Marin Macalin Saaq waaye. Gobolka Bay baan ka yimid, gaar ahaan degmada Baydhabo ayaan ka yimid. Waxaan soo joogay muddo 3 maalmooda, waxaana tegay meelo badan oo barakacyaal badan degan yihiin iyo meel badan oo dhibaato ka socoto iyo isbitaallo ay aad iyo aad maaragtay ugu badan yihiin dadka maaragtay la daryeesho manbiyoodka. xaqiiqdii waxaan arkay, waxaan ka naxo oo keligay aan habeenka ku fakaro oo cid aan maaragtay maanta aan ku baneeyo aan u baahnahay. dadka nabaadiidka hoostooda ku jira oo ku dhammaanayo gaajada dilaysa cudurka dilaayo ayaga maxaa Soomaali ma aha miya gargaar uma baahna miya see wax loogu geynayaa haddii aan lagala tashanayn dadkiisa ka yimid deegaanadaas see wax loogu gaarsiinayaa? waa su'aal meesha taagan.